inta badan wadamada islaamka maanta waa laga sooman yahay waana kowda bisha barakaysan ee rabadaan oo dhulal badan oo islaamka curashadeeda habeenka xalayha laga arkay hadaba waxaa jira wadamo kale oo islaam ah oon deegaanadooda laga arkan curashada bisha barakeysan ee rabadaan <imitation> islamarkaana dhammaystirtay <imitation> soddonka <imitation> maalmood ee bisha shacbaan <imitation> warbixinteena waxaanu ku ogaan doonaa dhowr wadan oo islaam ah oo maanta aan laga soomin sidoo kale warbixinteena waxaa ku jira qaar ka mid dhulalka soomaalida oo aan maanta laga soomanayn caasimadda kuwaalalambuur iyo guud ahaan waddanka maleesiya ayaan maanta laga soomin xilli ay kow tahay bisha ramadaan amar ka soo baxay boqorka waddanka malesiya ayaa waxauu sheegaya in curashada bisha ramadaan ay kow u noqon doonto guud ahaan dalka maleesiya labiyo tobanka maarig oo ku beegan maalinimada berri ee salaasada ah isla waddanka austreliya oo ka mid a waddamada dadka muslimiinta ayay ku nool yihiin ayaan laga soomin maanta golaha imaamiyada qaranka ee astareeliya ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in rabadaanka sanadkanuu si rasmi u bilaaban doono austreeliya maalinimada salaasada ee bisha maarij ay tahay sannadkan ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii wadatashi ballaadhan oo dhex maray mufdiga ugu weyn astareliya iyo imaamiyada waddankaasi laga soo saaray go'aanka sheegaya in waddanka astreeliya laga soomi doono islamarkaana ay u bilan doonto bisha rabadaan maalinimada beriya marka loo eego xogta tirakoobka ee xafiiska tirakoobka istreelia hadda waxaa istreeliya ku nool in ka badan oqoo oo muslimiina taas oo ka dhigan saddex dhibiclaba boqolkiiba tirada guud ee wadankaasi sidoo kale daawadayaal wadamada aan maanta laga soomin waxaa ka mida waddamada indunesiya liibiya morocco cumaan iyo jordan waxayna guud ahaan waddammadani ay si toosa u sheegeen amaba ay u iclaamiyeen inaan deegaanadooda laga so arkin curashada bisha barakaysan ee rabadaan islamarkaana ay dhammaysanayaan soddon maalmood oo ah bisha shacbaan wadammada iyagu muslimiinta ee soomaalida markaynu dul istaagnana intooda badan maanta waa laga sooman yahay oo habeenimada xalay ayay dhammaantood intooda badana ku dhawaaqeen curashada bisha barakaysan ee ramadaan marka laga reebo dowlad gobolleedka buntland oo war ka soo baxay uu sheegaya inaan deegaanadaasi laga arag curashada bisha barakeysan ee ramadaan islamarkaana ay kowsan doonto bisha dhankooda maalinta berriya ee salaasada waxaana sawiro baraha bulshada lagu baahiye saacadihii u dambeeyey la arkayey qaar ka mid a dadka soomaalida oiyagu goobaha lagu shaaheeyo weli ku sugan cabdirasaq comey m m t v